daawadayaal kusoo dhowaado da wararkii ugu dambeeyey warbaahinta calansida meediya xogo waaweyn ayaan idinka haynaa da dagaalada ka socdo marinka kasa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in guutada alqasam ay awood u yeelatay in caasimadda yahuudda ay ku gahaacdo gantaallo cusub sidoo kale ururka alqudus ayaa soo bandhigay muuqaallo muujinayo taangiyada yahuudda ayagoo gubaya sidoo kale falankeeyeyaasha israa'iil ee warbaahinta yahuudda ayaa sheegaya إن حاسك كا إيه الرئيس الوزارة دل كاسي سيدو كلا دا آي كبحي كارين يهودا كدب عبسي حوغن أو هل كاسي سو وجه دي قو وحي عصبوني سي سيدو قين تي تلافيف إياقو أذيك سنة يقن تالو حاليس آهي أو عصب قو تدا القاسم إيا قرب كميلي تريغي ردقاق إسكا عابين تحماس آيا شيغي إن آي دبو عصبوني سيين دو قين تا تلافيف iyagoo adeegsanaya gantaallo si ay uga jawaabaan xasuuqa sahyuoniyadda ee dadka rayidkaahi ay ka geysanayaan marinka kasa mar sii horraysay alkasam waxay sheegtay in awood ay u yeelatay in ay beegsato ciidan gaar ah oo israa'iil ahi oo isku ururinayay dhismo ku yaalla marinka kasa ama baydlahiya ee waqooyiga marinka kasa taasina ay sababtay in xubno ka tirsan ciidankaasi la dilo lana dhaawaco iyagoo xusay in ay ka dhaceen iska hor imaad xooggan oo rabshado wato maadaama ciidamada gumaystaha ay taangiyo wateen halka kuwa jihaad doonka ahi ay garabka u saarnaayeen gantaalkii ducaysnaa ee la odhanayay alyaasiin boqol iyo shan ayay degada kaga dhigeen sida warbixintii ugu dambaysay ay soo daabacday warbaahinta aljazeira sidoo kale weriyaha aljazeira ayaa soo sheegay in goobaha israa'iil ee al raheb la beegsaday oo ka baxsan qaybta dhexe ee koonfurta lubnaan wariyaha ayaa horey u sheegay in sideed kantaal lagu garaacay goobaha israa'eil ee al-shamaqa ee buuraha kafar shuba ee koofurta lubnaan isagoo xusay in israa'il ay sidoo kale madaafiic ku garaacday agagaarka magaalada alxabaariya ee dhanka bari ee dalka lubnaan janaal labaiyo toban ee israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in ay la socdaan dhowr madfac oo laga soo tuuray koonfurta lubnaan kuna sii jeeday beeraha sheba dagaal xooggan ayaa dhankaasi ka socda xisbullah <kritic> duqaynteedii ayay adeegsanaysaa israa'iilna waa ay u jawaabaysaa sidoo kale wariyaha aljazeera ayaa soo sheegay in la maqlayay qarax ka dhacay magaalada ashtod iyadoo aysan jirin dhawaqa seeriga isagoo xusay in seeriga laga maqlay magaalooyinka sufa iyo niir ee koonfurta marinka kasa war ka soo baxay guutada alqasam garabka military ee dhadhaqaaqayska caabinta islaamiga xamaas ayaa sheegay in ay dib u cus boonaysiiyeen duqaynta talaaviif taasina waxay jawaab u tahay xasuuqa ay marinka kase ka wadaan sahyuuniyadda si kastaba ha ahaatee aljasiira ayaa si toosa u tabinaysay qaraxyada halkaasi ka dhacay alkasam iyo xamaas ayaa adeegsanayay gantaalo cusub gumaystaha yahuudda ayaa meel kasta laga weeraraya jab xooggan ayaa la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay dhinaca kale warbaahinta yahuudda ayaa ku warantay in israa'iil ay khiyaano xooggan u geysanayso muwaadiniinteeda falanqeeyaasha siyaasadeed ee dalkaasi yahuudda ayaa janaal labiyo toban u sheegay in netanyahu xaaskiisa wiilkiisa iyo wasiiradiisa dowladeed aysan ka bixi karin guriga isagoo raaciyey netanyahu wuxuu u baxay dalxiis isboorti isbuucii hore meel u dhow gurigiisa oo ku yaala kasera sidoo kale deriskiisa ayaa ku buuqay ayuu yidhi waxa uu intaa ku daray waxaan haynaa muuqaalo muujinaya dhacdadaani laakiin waxay naga codsadeen inaanan la daabicin فاذا حد روس اياسو وجهدي دي وسيرة دا اي الرئيز الوسارها حتى في ملكيسا بنان كا امو بحي كران محايا الى جنتال دا بركيسان ايا مركز دا كسو دعيا عاصمة دا يهود اسلا مركزين جنال دا لبي اي طبان افر اي اما فلان قيال اذا مضى ايه الدولة دا نتانيا هو حي قيامين يان شعب كودا ايو يري ايه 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 بقوريغا كارين اسلام مركاسينا قعانكو قنباد اه وحا اينا يان ان اي داقال كسو افجر يان اما بحماس حماس اي سو قبقبين يان اوغو دنبين تي وزارة دا عافماد كي مرينك غسا ايه ان ترى لما شادا قردرادا اسرائيل امرين مرينك ايكور اي sideed iyo toban kun laba boqol iyo shan shahiidayaal ahi marka lagu daro afartan iyo sagaal kun lix boqol afartan iyo shan dhaawac ahi waa tiro aad u badan marka la eego maalmihii lasoo dhaafay dadkaasi muslimiinta ahi waxaan allah kaga baryaynaa in uu dhibaatada u saqiro maalin kasta boqolaal ayaa dhimanaya si kastaba ha ahaatee haddii uu muuqaalkani ku soo gaaray fadlan u duceey walaalaha muslimiinta ahi ee duqaynta har iyo habiin ay ku socoto أرين مروغالي لو داقة يا بشير عثمان عوض أولا لنو العذر كدلاقة هيا جاي في <applause> أيديس كيس لمركاسنا وحيابة حساسية يو أودة كقاضي وحا او يري بالكور أو قروح بدن أو عذر كاسي قبتا إسلام مركاسنا طوبان فوت كوري دي نين تاجر ها إسلام مركاسنا بالكست قورسنا يا قبر أسيغان عذر كأيو فافنا يا أيو بشير أياسي دو كالكور رمي قبر دي عذر waxa uu yidhi gabadhaasi <muchos> waxay aaminsaneed oo aan guursaday in ay galmo badan samayso isla markaasina <muchos> cudurka uu ka baxayo subxaanaka yaa cadiim dalka soomaaliya ayaa waayihii dambe ku soo badanaya cudurka dilaaga ah haddaba haddii aad nin qudbisiraysanaysid ama gabadh aad qudbisiraysanaysid fadlan iska baar xataa haddii aad guursanaysid gabadhaasi waa inaad baartaa ama wiilka waa inaad baartaa bashiir cismaan cawad ayaa oodda ka rogay arrimo xasaasi ah bashiir cismaan cawad oo ku nool magaalada garawe ayaa waxa uu sheegay in xaaskiisa ay ku riday cudurka dilaagah ee ji f ediska muddo badan ayuu la nool yahay cudurkaasi waxa uu yidhi waana si caadi ah qofka haddii uu daawadiisa joogteeyo waxba kama dhibaya xataa haddii uu guursado qofkaasi uma gudbinaya ayuu yidhi bashiir ayaa sheekadiisa waxa ay ku bilaabmatay xaas iyo owlaad ayaan lahaa ayuu yidhi waxaan ahaa taliyo ay u kala kacsan tahay magaalada garawe islamarkaasina waxa uu yidhi gabadhaani aan guurso doono ama cudurka igu ridi doonto ayaan isbarannay ama caawiyay ayuu yidhi bilka bacdi ayay isoo wacday islamarkaasina hotel ayaan ku ballanna ayuu yidhi gabadhii markaan arkay inay qurxan tahay waxaan ku idhi mi isguursanaa haa ayay tiri ayuu yidhi hase ahaatee gabadhaani muhiimmadda ugu weyn waxay ahayd in ay galmo badan samayso si uu cudurkaani uga baxo waxa uu yidhi aabbaheed ayaa ka doontay waan guursada ayuu yidhi xaaskaygii ayaan u sheegay laba bil iyo bar ayaan qabau yidhi cudurkii ayay ugu riday markii aan la xanuunsaday waxa uu yidhi gabadhii way ilmaynaysaa isla markaasina xanuunkayga markii ay dareentay ayaa waxaan sameeyey ayuu yidhi inaan isa soo baaro bashiir waxa uu yidhi markii aan isasoo baaray waxaan soo arkay ayuu yidhi in cudurkaasi aan qabo ama dhakhtarka uu ii sheegay islamarkaasina gebadhii ayaa wacay oo aan ku idhi maxaad cudurka iigu riday waxa ay tihi cudurka waa kugu riday waana sida aan rabay ayay igu tiri ayuu yidhi bashiir oo arrinta ku cuslaatay isla markaasina walwal iyo murugo badan soo wajahday ayaa talooyin badan la siiyey islamarkaasina go'aan ku gaaray in gabadhii uu soo qabto hase ahaatee nasiibka ugu weyn waxa uu noqday in xaaskiisii weynaa iyo ilmihiisii uusan ku ridin cudurkaasi cudurkaani ayaa lagu kala qaadaa oo keliya galmo ama dhacaan ama dhiig la wadaaga isla markaasina haddii aad qofka wax la cuntid ama candhuuf iyo dhiid iyo wax lamida lagama qaado ayuu yidhi bashiiroo arrintaasi kasii sheekaynaya ayaa waxa uu yidhi gabadhii ayaan soo qabannay markii aan saldhigga keenay oo la weydiiyey waa inkarta ayuu yidhi ugu dambayntii waxaa la ogaaday in kiniiniyadii ay isticmaali jirtay la keenay isla markaasina dhiigga laga qaaday sidaas ayaa lagu ogaaday markii la weydiiyena waxay tidhi arrin dadka badan ay la fajaceen waxa ay tihi waxa laygu yidhi haddii aad galmo badan samaysid cudurka waa uu kaa baxayaa oo galmo badan ayaa sameeyey bashiir mar la weydiiyey waxa la yidhi gabadha adigoo qabtid miyay wax samaysay waxa uu yidhi intii aan qabay oo aan la xanuunsanayay cudurkaasi dad badan ayaa soo baxay ayuu yidhi oo gabadhaasi ay ku ridday taa oo macnaheeda tahay bashiir oo gabadha qabo in ay gogoldhaaf samaynaysay isla markaasina ay dadka oo dhan ku wareejinaysay sida looga sheekeeye ama looga dhaadhiciyey haddii aad galmo badan samaysid maalin kasta iyo habiin kaste cudurkaasi waa uu kaa baxaya subxaanaka yaa cadiim arrintaasi ayaa fajac noqotay isla markaasina iminka gudaha soomaaliya cudurkii ayaa aad ugu faafay bashiir oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi ugu dambayntii gebadhii waan cafiye ayuu yidhi isla markaasina waxaan go'aan ku gaadray in aanan arrintaani sii faafin arrinta la yaabkale waxay ahayd markii gebadhii aan soo qabtay saldhigga aan aniga taliyaha ka ahay ma geynin ayuu yidhi saldhiggale ayaan geeyey markii aan ku idhi dadkii qoraya e oobiga gabadhaani ii xer markaasuu yidhi gabadhaani maxaad ku haysataa oo lagu xidhaa waxa uu yidhi cudurka idhiska ayay ugu ridday isla markiiba laba askarioo halkaa joogtay way kala carareen ayuu yidhi kii oobiga qorayana qalankii ayuu meesha ku tuuray ayuu yidhi naxdin kadib ayuu arintaasi sameeyey waa la qoray waxaa isku yimid c i dhdii iyo dad badan oo ciidamo ah iyo maxkamaddii ayaa yimid waraysi dheer gabadhii markay kiratay anigana waan cafiyey ayuu yidhi markii ay sheegtay in dad badan ay ku ridday arintaasi hase ahaatee arrintii waxay noqotay mid ay la fajacaan bashiir oo sii hadlaya waxa uu yidhi gabadhii waan cafiyey hase ahaatee laga yaabay inay meesha ka haajirtay laakiin dad badan oo intii aan aniga is-haysannay ay ku ridday ayaa soo dacwoonaya ayuu yidhi qaarkoodna way isqarinayeen bashiir oo sheekaynaya ayaa waxa uu yidhi waxaan arkay gebar toban iyo toddoba qofood ku ridday isla markaasina aysan guursanin oo si caadi ah ae dadki ugu faafisay malaha cil ayay qabtay ayuu yidhi oo ayada ayaa markii hore lagu soo riday sidoo kale waxa uu sheegay bashiir inuu arkay nin taajir ah oo cudurkaasi qabo isla markaasina bil kasta guursanaya gebar gaarigana ku qaadanaya arrintaasi oo sidoo kale fajac ku noqotay gobolada puntland gobollada dhexe iyo magaalada muqdisho waxa uu yidhi qof kasta oo xun oo cudurkaasi faafin jiray waxa uu iminka soo galay ayuu leeyahay magaalada muqdisho bashiir cawad oo ah samafala isla markaasina wacyigeliya cudurkaasi ayaa dad badan gacanta ku haya isla markaasi cudurkaasi ka caawiyay sidoo kale daawooyinka bashiir <Five> cawad ayaa sanado badan la nool isla markaasina <pressing> waxa uu leeyahay haddii aad joogtay si daawooyinka si caadiga ayaad noqonaysaa ayuu yidhi waxaa jiro dad badan oo cuduradaasi qabo oo aan isku darnay daawooyinka isticmaalo <Prem> islamarkaasina aan marnabo isdhibin hase ahaatee ilmo dhalaya ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee waxa uu yidhi qiso la yaab leh oo hadda ka hor aan la kulmay nin aan caawi jirnay oo cudurkaasi qabay ayaa gargaar soomaalida weydiistay markii <F> lacag dhowr i toban kun loo aruuri iyo gaari <gezos> la siiyey ayaa waxa uu sameeyey in gaarigii iyo lacagtii oo ku faafiya cudurkii gebdha waxa uu yidhi garawe gaalkacyo ilaascaanood ayuu gebdhaha midba mar soo saaran jiray gaarigiisa islamarkaasia waxa uu qaybin jiray ayuu yidhi cudurkii si kastaba ha ahaatae qof kasta oo xun oo gobollada dhexe jooga waxa uu yidhi hooyada caasimada soomaaliya ayuu soo galay islamarkaasina cudurkii ayuu faafinaya ayuu yidhi ee dadka soomaaliyeed ha iska jiraan islamarkaasina cudurka waa dilaa u yidhi haddii aad daawada isticmaali waysid arrintaasi murugada leh ayuu la wadaagay waraysi uu siinaya ha noolaato bashiir cismaan cawad oo in muddo ah la nool cudurka dilaaga ahi haddaba gabar kasta oo qurxan ama wiil kasta oo qurxan haddii aad ku aragtid caasimada soomaaliya iska jir haddii aad guursanaysid iskana baar maadaama cudurkii uu faafay calansida meediya ugu yimaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo sbskrib saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid